ويل بحاس كيس دلي المعذرة أنا هذين أورير أهان سلاب أنا إسلا هذين إن كيس كيس أنا وحكو جرتو ريال آت يسوي دفاع هاي علي ولم أمن سنت هاي فكر كأه إن ويل كاس لا يقدر درني وأمن سنة وحاول جدا سيد علي سيد علي وحنا أمن سنة هاي مرقاتياش لو كاني إني أهاين كود بولا أو إن دلا أو أن البح هاين أو حبك الأوبين ما هبرك كرم هذا هدي سلابان أريد يقعد دول مسامين عايو نم كنت أجيرها أو كنت أجيرها واي هاي سبب ما مصير سبب تيرها ها أوكي دينين حتى دينتو حياة قبطة برالك هذا دول مية هاي يعني هذا دول هذا واحد دول مية واحد دول مهرت دا وضيال صد وهذا ملك صدولي ذك جوكتان هديت هاي مرك كبر ريسي وجنال كسب وغطوا هنكاع الصنا ياسين حريص للجنال كنا سكراب يسارتو sidoo kale muqaalkan like aan saarto waan ku mahadsantahay daawashadaada muqaalkaas hordhacayn in kaga soo dhigay aan idin soo daayay waa ninkii ahaa Cali Aadan Muumin ninaad aad u taqaanaan oo Soomaalidan aad ay u taqaano oo baraha bulshadana caan ka ahay TV la yiraaho Hubaal TV ayaa laga wareystay su'aalo dhowr ah ayaa la weydiiyay su'aalahaas ma soo wada qaadan karno laakiin inta muhiimka ah ayaan kaga soo qaadayaa aad iyo aad ayuu badnaayeen ninkii horta Cali Aadan Muumin ahaa dhiiqa ayuu dhex fadhiistay maadaama uu ahaa nin wariye ah oo wariyaasha iyo fanaaniinta dadka ay ka tilmaaman yihiin oo dadkana ay u yaqaanaan dad bila xuduud bila qabiil oo Soomaali dhan siim u tahay u yaqaanaan laakiin asaga xalay wuxuu la imaaday dhaqankii saxda ahaa oo Soomaalida lahayd oo lagu yaqaanay ayuu la imaaday laakiin wixii nin walba wixii u qarsoon ama wuxuu qarsoon asaga og laakiin waaqica dhabta ah oo maanta ka jiro Soomaalida dhexdeeda ama Soomaalida ay tahay ama sheekh ahow ama fanaan ahow ama madaxweyne ahow sistamka Soomaalida saxda ay u shaqeyso oo dadkana dad badi ay ka aaminsanaayeen ayuu ninka banaanka la imaaday fikraddiisana wuu cadaystay su'aasha ugu horeysa waxaa la weydiiyey ma taageersan tahay ninka la yiraahdo ma aaminsan tahay ninka la yiraahdo Sayid Cali wixii lagu xukumay ninkii gabadhiisa gubay inuu khald ahaa ma aaminsan tahay la yiraahdo waxa lagu xukumay ee maxkamadda ku xukuntay ninkaas in la dulmiyay ma aaminsan tahay la yiraahdo yes buu yiri ninkaas wuxuu yiri waxa meesha la keenay ama meesha dadka marqaatiyaasha u ahaa wuxuu yiri waxay ahaayeen dad aan waxba fahmaynin ama dhagooliyaal ah ama adduunka ka hindhi xiran bay ahayeen buu dhahay haddana sababo kale ayuu raaciyey taas ka soo gudub waxaa la yiri ma aaminsan tahay ama ma taageersan tahay qabiilka aad ka dhalatay ama dadka aad u dhalatay hadday dulmi sameeyaan ma aaminsan tahay haddana wuxuu yiri ma raac waxaa la yiri dulmi hadday sameeyaan ma ku taageeraysaa haa buu yiri haddana waa arrin cajiib ah haddana waxaa la yiri qabiil nimada Soomaalida qabiil nimadeeda ama inay qabyaalad iyo dhibaato soo qayb isma aaminsan tahay buu yiri Soomaalida marka maanta wariyaasheeda oo la rabay caalamka inay wariyaash kale la tartamaan ama dadkaba hoggaamin fiican iyo meel fiican ay u dooraan ama dadka ay ka wacyigeliyaan la rabay waxyaalahaas camal ayaa maanta waad arkaysaa ninkaas waa nin wariye ah oo in ka badan beejkiisa dad aad u tiro badan oo hadda meeshan aan ka soo koobi karin ay ku xiran yihiin marka ninka fikirkaas aaminsan ama fikirka noocaas aaminsan dadka asaga ku xiran muxuu ka raadicin karaa marka muxuu u sheegi karaa sidoo kale markii la rabay inuu dadka maanta ka waana geliyo qabyaaladda iyo qabiilka iyo dhibaatada iyo dulmiga iyo cadaalad darradu ka waana geliyo oo la rabo inuu ka waana geliyo oo iska dhaaf dhaho oo bulshada dhex maro oo waxaan inuu ka titiri la rabay haddii asagiiba tiifiyaasha uu la fadhiyo ani waa taageersanahay in maanta qabiil dib loogu laabto oo sidoo kale dulmiga isu taageero uu leeyahay bal ka waran ummaddii kale oo marka aan wax akhrisanin ama caalamka badi aan soo arkin ama baadiyaha ka imaada maxay aaminayaan marka ninkan dabcan saan ognahay muqdim Soomaali uu ku qor wax badan oo joogay haddana wadamo kale gadisan ayuu tagay oo Afrikada kale leh oo wadamadan kale oo Carabada kale leh ayuu tagay oo muddan oo kale wuxuu tagay oo Soomaali ahayn oo tagay Afrikada leh
مارك أصغر وريئة أو نوع أصوها الله يو محاد مارك أمين كرتا ضدك كلا أو ساسا محا أمين كرتا أمين كو مانت الربي ومدى إنو عدالة أو باقو أما وهرمر أو باقو والأغنى هاي قبيالات دا عدالة قبيالات دا هرمر كمالي هرمر كما إمادو حق درهدا هرمر كما إمادو لوضا واللوضا حالة أو أوغوحن أو روح بنو آنيقا وإلهي كما قال إنو سن إلهي كو كدين إلا مركا لمانيسو قبرك وح كلك لا قبرك مال ريه بالدور لما تو وح إله أنت قبرك كلك لا مال هذه إيوه وح أنكر يا الله وح أشقيستي مرك نينكاس مرك وحو يري قبيل كي قد ظلم جوا كوتها غير يا نينك يا سنة وح الروح كم يحاء يعني حق ضرر وارين لا يابلة وارين لا يابلة أنا كلي ما في لنا ينن نم وريئة وأدنا ما أنت دونك بدن صامري وحدار دونك جرتوك ما أنت إنه ضدك أنت صاخر فريستو وصا أودي قيسنا يو أما ودتك صا أولها الله يو والله مرنا أمم ملينين لكن وحي كم كتر جميسا أما كوشي جيسا صومالي ذا دقن كإليهين أما واقع ضبط أح وصومالي ما أنت كجر أيونين كتر جميا وحا علوش يسكو جر أيو شيغي وان رنتيس وحا صومالي ما أنت دحيا لواي وحا أي ودن كانا ما أنت لوسو هويستي أو أمت أو أجنبي كالأوسو هويستي ollole hay cid kasta anaka ayaa qaadanayn ay u leedahay ee lagu soo tartamay waa saas dadka ayaa waxa ay waxay yihiin dad kala qaybsan oo isu gurmanaynin oo qabiil ahaan xitaa aan qabiil ahaan hata u kala qaybsan oo jif ahaan u kala qaybsan oo laflafoos u kala qaybsan ayay yihiin marka saas ayay wadamadan wadankan u soo haminayaan maanta dadka anaga wariyasha haday umada hortood ayagoo fadhiyo ku leeyihiin qabyaalada ayaa fiican ومال التقي واي مركا وحان لي هاي ورقبيالة دا وقرن قبيالة دا هلقف وقاد انيق كلي قبيالة دا سا ننكاس وحالي براها بلشد لفدي ودتك انت بدان اداونا ين انيقو ما التاقير اللي هم بقول كي بقول روحان دي لانيو ننقوين وعان اه ووري اه ووري عادي آيات هاي وحوق قبيل اجيفه واسي يقول قلو حكومة قوانيسو هذا الكاس انا دبات يكو كينيا ومدكو داوان السنة dibaata ay u keenaysa sidoo kale waxa la yaabay uu yiri qabiilkayga haduu dulmi ku jiro waa taageeraya markaas waa garab taaganay taasna ayadana waxay noqotay sheeko kale oo la yaab leh marka adduunka marka maanta waa arkaysa meesha uu marayo ama dadka adduunka wax bartay waxay ku haminayaan inay waddankooda horumar u soo jiidaan ama diyaarad u sameeyaan ama horumar kale oo madaxweyne u tartamaan ama horumar kale oo dadka shacabku nool wanaagsan u keenan qabwaata Soomaalida ayayna wariyashayda ay maanta ilayhiin aniga waxaan taageersanahay dulmiga qabiilkiigan taageersanahay cadaalad ma rabi markasta qabiilkii dulmi ku jiro dulmas ayaan taageersanahay taasna waa dhibaato u soo korortay Soomaalida waxa laga dhaxlay social media ay kamid tahay iyo 30 sano oo dagaalada sokay lagu jiray iyo qaxa iyo burbur lagu jiray wixii lagu soo aaway ay ka mid tahay sida ruux kasta uu lahaa qabiil hebel iska reeb ama qabiil hebel uu kugu soo iska reeb loolaha ayaa maanta waxaad arkaysaa inay dhibaatada meeshaas ay taagan tahay daawadayaal muuqaalka sii sheer gareeya asxaabtiinana la wadaaga qabyaaladana ha dhacdo markasta qabyaaladu waa qurun qabyaaladu ha dhacdo ayaan leeyahay waadna ku mahadsantihiin daawashadiin.